gudoomiye aqalka sare abdi xaashi iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya ayaa shaaciyay in heshiis ka gaareen khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeyay labadan masuul ayaa soo saaray warmurtiyeed kala duwan oo lagu shaaciyay in ismaan dhaafkooda uu dhacay 12ka bishan si rasmi ah loo soo afjaray kadib wada hadal ballaaran oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo waxgarad kale gudoomiye aqalka sare abdi xaashi ayaa sheegay isaga oo u turaya dalka inuu ka tanaasulay go'aankiisa maamul ee uu kursigaas ka soo saaray sidaas darteedna uu senator Saalax Jaamac uu sii wadanayay xilkiisa senatornimo Saalax ayaa isna warmurtiyeedka ku sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan iyo inuu sii wadan doono shaqadiisa ku aadan matalaada deegaan doorasho ee golaha aqalka sare heshiiskan ayaa imaanaya kadib markii khilaaf uu ka dhex jiray labada mas'uul kaas oo ku salaysnaa warqad uu gudoomiye Cabdi Xaashi ku sheegay in Saalax Jaamac uu ku lumiyay xubinnimadiisii golaha aqalka sare kadib markii uu labadii sano iyo barkii u dambeysay ka maqnaa kulamada aqalka senator Saalax ayaa ka jawaabay warqadaas isaga oo ku tilmaamay go'aanka gudoomiyaha mid waxba kama jiraan ah maadaama uu ku maqnaa waajibaad fulineed oo waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare.